socdaalka maanta aan ku marayno dakhil ee shalay cali sabiix naga keenay inta joorarag loo gudbi doono ee ubax la mari doono uu hogaaminayo hogaamiyaha u m p cabdilqaadir kaamil maxamed dakhil waxay tahay waa la iska garanaya dakhil waa xalkii aabbihii waddanka xasan guuleed abtidoon iyo barkad gurad xamadu ay ku soo asaaseen wixii la odhanayo midnimo ee waddanka lo erbebe aata laakiin midnimo xisbiyadoo dhan markay isku yimaadeen midnimo midnimadii ay erbebedu ahay rumoodka ahayd yaa iom p isku bedishay waddankiibaa weynaaday waxa weeye haddii aan laba kelmadood ku yidhaha ololan ku jirnaa socodka iyagu uu dheer yahay waxaan leenahay iom p waa wax jira waa wax titerfonsiyagiisa la garanayo waxay soo qabatay waa wax jira waxa ay qabanayso iminkana waa wax muuqda waxay qaban doontana waa wax cidba ka qarsoon maaha waxa weeyaan walaalayaal riixriixa kursiga iyo dadka dibadaha ka hadlaya waa la maqlaya dalkan dadka waddankani waa dad saaxiya waa dadka la garanaya ka u dhow iyo ka dheer waxaan leenahay walaalayaal maalinta jimcaha dhammaan sidii aan isoo weydiisanay reer dakhilna xildhibaanadooda inay garab galaan horumarka siyaasadeed uu madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu mayalka u hayo ee dulqaadka badan leh ee sabirka badan leh ee mustaqbalka waxa uu doonayo ninba ka qarsoonayn walaalayaal ha loo duceeyo ha la garab galo sidaas ayaan caawiyo beriba leenahay maalinta jimcaha 23-keega haddii ilaahay idmo reer dakhil tallaabada jabuuti oo dhan ay qaadayso tuugsiyaada ka ay qaadaan haba soo noqotay waxa weyan waxa inoo ballana warqadda akhtarka ah